السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحيران نجح قرحينتا سودو واذا ولالهيغا ميلو البوع جوكتين دمانتين كسودو واذا جانال كينا نجح قرحينتا وغبرتين اس قرحينتا دبيعيغا وولاشين هاد دوايهان آويسين او انكا مغنيت ولالهيغا وايهان هرتو حمان انكا غما مغنين حوغا وحاواي وايران سناي انا ماان كست يوتوب كلمسو احتاجنا كريمر كوحان سنابل بريك تايم قاضو ان شاء الله marka waa kaasa walaalahayga ani waa fiican alxamdulillaah asxaab badan isoo raadisay ma sha Allah aad ay u mahadsantiin asxaabta inta isoo raadisay inta isoo raadinna sidoo kale waa mahadsantiin marka ani waa caafimaad qaba alxamdulillaah haatan hadda waa aney soo noqday waa aney xiisay adinka ma ii xiisteen walaalahayga sidoo kale ku mahadsantiin sida quruxda badan aa 100,000 oo subscribe ka badan aa inoo gaarsiiseen aad ay u mahadsantiin walaalahayga casharadeeni halkii ayay inaga soconaayaan walaalahayga sidoo kale waxa kale oo inii sheegaya tartanka timaha qaybti wareegii saddexaad inaa bilaabeyno asagana insha Allah marka waa inoo xaga iyo WhatsApp-ka asxaab badan ay sugeysay tartanka wareegii saddexaad marka walaalahayga waa kaasa hadda islaantii way soo noqotay hadda halayn arko idinkan insha Allah aniga waxa waaye waa soo noqday waa kaasa way jeedin idinkan halayn arko waxa way janaalkana hadii maalmaan maadaama laga maqnaa hada gacmaha abateedka loo furo fiidiyo waxa la share gareeyo si aan hadii halkeen uga socono insha Allah gacmo waxa la dhahay wada jir ayay wax ku gooyaan aniga kaliye waxba ma qaban karo marka adinka hadaa laakiin ila socotiin wax walba waa qaban kara insha Allah marka isku day fiidiyoga inaa si share gareysiin walaal badan waxa jira oo iga walwalsana nijaax qurxinta halkee ka baxday asxaab badan ay soo dhahday maasha Allah marka waa caafimaad qaba walaalaha si ay u ogaadaan inaa caafimaad qabo oo janaalka dib ugu soo noqday fiidiyowga hala sii gaarsiiyo oo hala sii share garee walaalahayga waana ku mahadsantiin hadda mar walba sida quruxda badan aa ii la socotiin aad aan kugu xiisa walaal ina kama maqnaan lahayn waxa waa xogaa xasan ah bal yara naso ina maalin kasta YouTube kala ma soo taagnaan kare qofka waxa waa hawlo iyo shaqo adduun iyo waxba ka dhaco marka sidaas awgeed ayaan xoogaa nasiina aan ugu maqnaa walaalahayga hawleygana waa iska sii watay marka waa caafimaad qabaa alxamdulillaah hadda waa inoo kulanti dambo xiisan walaalahayga yaanigoo ni sido insha Allah mowduucyo kale cashar kale cusub